kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba waqtiyadan oo kale aad iiga barateen in aan halkan idinkaga tabiyo toddobaadkan barnaamijku waxaa marti ku ah shooliyare oo ka mid ah sidoo kale ee kooxda heegan wuxuuna ka tirsan yahay kooxda heegan barnaamijka fanka iyo sugaanta ayuu toddobada marti ku yahay toddobaadkan waxaad isleedihiin aan filayaa ee shooli fanaanna ma ahan ee midiin heesaye balse maxaad ka baran doontaa waa macalin weyn sidoo kale waa musikiiste waa hal abuur dhalinta soomaaliyeed ka mid ah sidoo kale waxa uu qeyb ka yahay majaajilooyinka lagu wacyigeliyo bulshada soomaaliyeed isaga ayaan soo dhoweynaynaa anoo hadba idiin sheegay inaan halkan idinku casuumi doono xidigaha qaranka iyo sidoo kale fanaaniin abwaaniin iyo hal abuurka soomaaliyeed intaba wixii aan isleeyahay wax ayay ka kororsan karaan oo faa-iidooyin badan ayay ka heli karaan daawadayaasha ku xiran ee telefishinka qaranka soomaaliyeed gaar ahaan barnaamijkiisa fanka iyo sugaanta soo dhow shooli waa mahadsan tahay xamdiyey bismillah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat soomaali weyn waa idin salaamay marka hore barnaa soomaalida kelmad oon ka celin waayaa jirto oo la dhaho nacam fanaanka fanaanka caam waaye fanaanka kan kitaarka tuma fanaanaa la dhahaa kan muusiga tuma fanaanaa la dhahaa kan heesaayo fanaan waaye kan alifa fanaan waaye kan jiraaa fanaan waaye musishan oo dhan wuxuu rabaa tumay musishan oo dhan fanaan waaye kan abwaanka ah oo sameeya abwaan fanaan waaye kan laxmiistaa laxanka sameeya fanaan waaye soomaalida laakiin khaladay u fahamsan yihin ninka heesa keliya fanaanku saas ma aha jamca waay insha allah waayahay markaa intaas ka gudbo waxaa magaciiga waxaa la yidhaha buuxa maxamed ibraahim cabdow shooliyare shooliyare laakiin hadda waxaan malaynaa inuu soo dhaafay xoogaa shooli weyne inaan noqdo waay cumar allah unaxariistay cumar shooli waa dhintay dadkii magacya shooligaa magacyadiisa badnaayeen abuukar shooliwatigan oo dhow kumuu bixin soomaalimayamaya shooliyar hadda ma aha ubaxaan ahaado aadiyaad ubaxaan ahaa waqti hore ahaa shooligan gabar nuurta kuus la dhihi jiray nuurta mayow cali oo ubaxa nala ahayd magacaan asalkiisa gabadhaasaa la timid siwanaagsanlaakiin fanaaniintaas iyo magacii oo isqaaqaatay fanaaniinta markaas oo aan muusig bartayna fanaaniinta dhan cumar shooliya allah unaxariista a fanaaniinta ka mid ah abuukar shooli wiil la yidhaha boongaha tumi jiray oo iftin ila ahaa oo iftinta waaweyn oo odayaasha ah maraan xataa aan dhex galay oo iikar cadde nin la yidhaha uu iga saaciiday macalin iikar salaama ustaad ma aan ka mid noqdo abuukar shooli nin la yidhaha farsamadana noo xirxiraaya alaabta boongahana noo tumay shooli kalkooxaha ka tirsantaha waa u imaan doonaa goormee ayaa kusoo biirtay bahdan fanka horta fankaba horta fanka waqtiga aan kusoo fanaaniinta horta ma jecla ma ogtahay meeqasanaad jirtaa iyo goormaad timid iyo lixdankii iyo toddobaatankii iyo kontankii aad soo gelaysa meesha waxaa la nacaya waxaas waay marka su-aalaas gadaal loogu noqonaya lama jecla waxaa qarsoomi karine waay laakiin ha da-da waa necebnahay lakiin anig 83 aan soo galay fan muusigan ugu horreeyay muusig eastern ka mid noqday ubaxaan ahaa ubaxaan kasoo bilaabay nin cd cali winkey la yidhaahaa ii bilaabay daraamka barashadiisa si wanaagsan marka daraamkaas aan horta fanka ani ubaxaan kasoo bilaabay 8 jir ana oo heesaayey safkaan galaayay ciyaaraha daay dhaqankaa heesaayey mar baskidaa nala baraayay mar tenniskaa nala baraayay ubaxa kacaanka wax badanaa laga soo maray dowladniman aan soo marnay alxamdulilah maanta xoogaa hadda sidii hore waa dhaanaa maantaba dowladaa taagan marka fanka waxaan kasoo bilaabay yaraantii ubaxa degmada aan kasoo bilaabay baiska u hooseeyey aan kasoo dhisay degmadee markay ahayd ubaxa ubaxa degmada hodan aan ka bilaabay laakiin maba ku daahinoo ciyaalka cd iyo waani iga weynaayeen oo iga caqli badnaayeen waxay dhahaan warneo active aa tahay adig waa fiican tahay degmada hodan keliga aa fan wax qaban kara u ega war soo wareegno waa beriyaa degantahay waa beri kasoo mid noqday sidiiyaa ciyaalkii u raacay degmadu waa beri ka mid noqday si wanaagsan aad iyo aad saasaa uga mid noqday marka waa taha marka maxaa kugu dhaliyay in ku dooratay inaa bahdan fanka ah ka mid noqoto horta fanka waxa waaye markii aan soo hana qaadayba muusigaan bartay cd saaxiibkay cd caliwiinkay xasan macalinkeyga gaarkaa waa salaama marka hore ninkaasaa aniga garab igu siiyey oo daraamka ii bilaabay oo i baray
kooxdii u horeeyna asaadi wadayba oo ila tegay kooxdii dayax la dhihi jiray ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka soomaaliyeed koox ka dhisneed. Hadda waxaa ka joogaba suudaani ah, hadda ka dambeeya wax oo ahaan jiray dadkii wax dhintay iyo wax dhoofayaa loo badan yahay. Ma xasuusta iyo maxamed xasan xuseen lafoole marka asagana maba joogo, asna dadkii dhoofay uu ku jira lafoole ha qurba joogto ka mid yahay. Labadaas qofoodan wax dayax ahaan jiriba ka arkaa. Aad iyo aad. Hadda dadkii wax dhintay iyo wax dhoofay ma jiraan marka dad oo qoyska ah oo aad kala tashatay in aabbahaada fanka ka mid noqonayso, maadaama wiil aad u daayar markaas ahayd oo u waxa dhalinyarada ka mid ahayd? Maasha allah, horta fanka ma la ogolayn, waalidka ma ogolayn, laakiin dowlad baa jirtay waddanka. Ardaygan iskoolka uu ka baranayo ah ubaxa laga quraa, hadduu cunuga diido inuu ubaxa kacaanka ka mid noqdo oo degmada ka shaqeeya, hadduu cunugan diido waxaa lagu leeyay cunugaada iskoolka dowladda marka adigu ma dhiganayo adigana wadahe. Marka iskoolka aan wax baranayn, iskoolkan hadda lacagaha lagu dhigtay iyo ma ahayn, inkastoo hadda la roon yahay maasha allah. Hadda waxoogaa waxaan dareemaa iskoolo lacag la'aanaa bilowday. Hadda ilmahayga lacagaa laga qaadi jiri, waxaa la yidhi dowladdaa la wareegtay iskool fintuuna Oktoobar. Aad iyo aad. Hadda magac kale iskuuladii may isla fintuuna Oktoobar aan lahaa. Haa, magac lees aan fintuuna Oktoobar aan aqaanaa. Si wanaagsan. Oo waa beri gadaal airportka dhinacaas ku yaal. Midaa ii dhigto, midna wuxuu ii dhigtaa waa beri cusub. Kan waa beri cusub weli, laakiin lacag waay. Kan waa beri cusub oo kaasna waxaan dowladda u sheegaa, kaasna lacag waaye in meesha laga saaro. Waa la gaari doonaa waqtiga, ee adduunkana waa step step insha allah, ama maalinba marxaladeeda noqonaysa. Waa rajaynaa insha allah. Tanba mayna haysan anagaana dhalana soma. Naam, waana iska sugeynaa hadduu ebraali karin insha allah. Waxaad yaa kugula taliyay marka inaad aabbahaan fanka ka sii mid noqoto? Wallahi hobbiga hobbigayga xukumay nafta la ku ogaanin. Marba haddii aan musician noqday oo music bartay, hobbigayga wixii waaba caashaqayba. Ani waxaan soo mari weliba batariga iyadoo la tumayo ruwaayad dadka dhan ay fiirsanayaan inaan duudkayga ku celiyo. Aad iyo aad. Oon dhulka inta fadhiisto ma ka xishoonayn, inta dhulka fadhiisto oon dhabarka ku celiyo batariga dhan oo geedkaa lugta lagu garaacayo, haddana waxaa ladhaha karakaaso. Aad iyo. Karakaasahaas oo lugta lagu garaacoyo aan dhabarkayga ku celinayo, jacayl aan u qabo bahalkan inaan barto. Waa garta marka wixii ugu horeysa oo fanka aad ka bilaawday wuxuu ahaa batariga miya? Dram. Ha, batari dramku ahaa. Musician aan ahay, dramkan tumaa, dadka tumana weli kulligood hadda waxa jooga waaba iga wada horeeyaan. Ninka ugu hooseeya aniga waay. Waa garta. Sharaxaad noocee ah ayaad naga siin kartaa intii aad fanka ku jirtay, ee waxyaabihii aad ka dhaxashay ama aad ka faa'iideen? Horta fanka wax badanaan soo maray. Sa mar haddaan ku dhahay 83 adiga hataa maba jooginbo waqtiga aan sheegayo. Muusigan ani markaas muusigan tumooyaa 83 muusigan baranooyaa oo waxaan noqonooyaa nin daraamiista ah. Waa garta. Waqtigaas oo aan laga bilaabo ilaa iyo hadda waxaan umalaynaa waayo aragnimo fiicanaa ku jirto. Waxaa dhacay 37 sano waay. Waa garta. 37 sano haddaan fan ku jiray ani markaas meeqaan jiray? 8 jir anoo ahaan ubaxa ka soo bilaabay. Macnaha waqtigan joogaa iyo waayo adduun. Intaasna fankan ku dhex jiray oo aan marba hadda aniga jilitaanka ruwaayadeed meeshaad iga aragteen inta u badan. Hadda habeen dhaweyd anoo muusig tumaa gabdhaha waxay dhahay hay odagii ruwaayadaha jilaay waa muusigna wuu tumaa ileen maba ogaba. Dadka muusigaba dadka badanaa waxay arkeen ilmaha yaryarka dhalinyarada ah oo hadda da'daada ah masal TV-ga qaranka iga arkeen anoo ruwaayad jilaay muusigba iima yaqaanaan. Muusiki profeshinkayga ani muusig waay. Waxaan waa abwaan iyo waa laxmiisti iyo waa jilaa iyo waxaan laleeyahay dhan qardadac kaloon ku darsadayoon fanka intaan ku jiray waaye aragnimo aan watay waaye maahane. Profeshinkayga dhabta ah ani musician aan ahay. Muusikistaas daraamaan tumaa daraamka batariga ah aan kaasaan hadda ku shaqeeyaa oon weliba hadda casharo inta duubay aan YouTube-ka soo dhigaybo. Waa garta. Marka noocyada muusigada uu kala baxo oo daraamaha mano sheegi kartaa? Muusiga horta waa qayba badan yahay. Muusiga horta qayba la jeeraa la dhahaa. Waa garta. 3 qayboodaa loo dhigaa marka muusiga markii la sheego. Muusiga oo qayb la jeeray noqonayaan sida kabanka iyo falaawdka iyo violinaha iyo visa armoonaha iyo tumbuga, intaas markay la tumaayo muusig la jeeraa la tumooyaa. Si wanaagsan. Muusig jilicsan
ها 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 انت نساس لو جيداي فيزر مونار لا مدحا هره واكاس كان كلي او اشدير ساس لوغو تمو فيولين الله عبد الله عبد عبد الله اتمي جيرين وا غرتي عبد الله عبد محمود موسيكيستو واي ددك او فيولين نو تمي جير سومااليدا فيولين برتي او كجيريا وا غرتي فيولين ها سبحان الله موسيك لا جيرها لا دها فلاوت جيد لي يراها جير او دووبن سيوناس إلى أن حرست سبحانه وتعالى فنانين بدن وموسيشين كاس أجري سيونا مركا دراما هاسك نوعه يا دراما مركا دراما وحوكا بلاونا تنبو غاس بونغا هو وينو ساع بضل وطمو بونغا لا كونغا أفريكاني دان قال إيا بتريق وحاسو دن دراما وحا دراما نقونا يا دانا مركي موسيقى دل سيقل بيسك وحال له إيا كتارك لابا كتار واي كتارك كوردها له كوردها هذا الصومالي وابد لما ذين دتكي نو كورده نو تماي وحنا وجد دم بيه معلم يوسف عبد الحاجي يوسف اليوي حفظه الله معلم كاسا كدم بيه أو هذا لكن موسيقى متم هذا جوا جوجي موسيقى سكجي وجا حافظي سو وانا نبض قبي الحمد لله موسيقى وهذا يوي ممكن خرابي ما تو محبود كريورو بس واي بس الصوم وحبك قبين موسيقى سكنا فيه موسيقى بس ويجي يعني مركة إيه بترجع دراما لسكو لها وحاسنا أكوردها إيا بيسك إيا بتريقة إيا بونغا وحاسنا دراما لسكو لها حسابة الدون كساسا لوغا حسابة سا مالك بتريقة داو دياش واتوسي دونا نعم لدى هي سيدنا وولو داقي دونا ما شاء الله بتريقة قابب كي سوا سيد حسوا ماهن مسوا بتريقة وحواي كرنكازا لوكتور غراو سيون اكسن تشارلستون اليران كلابودو غانود لا سارو بيره لابد اوبس لابد بيره او صحن كعمل ها اولبت بيدخنا لوو هايو اديات تشارلستون الله وا غرتي ستو بتريا الله كان دخدا انا 10 بخناي وا كتسي دونا سيون اكسن لابد كوره تمتم يا لا اسكو دها كان وين اي دين عيغ يا لا ولها لوو تمنا تريبييد يا الله اديات بياتا الله مرك اوشا مرك بوش كان دهاي labada xabe dhinacyada saxmada dhaadheer piatiala lira charleston kan geeskan isaarano lugta bidixda aan ku isticmaalaa la dhaha waa gartay marka intaas uu ka kooban yahay batteriga daraamka batteriga loo yaqaan intaas uu shay uu ka kooban yahay batuta la dhaha waxa lugta isaaran meesha uu ku dhacay iyo lugta kan isaarana laba magac ay kala leeyeen kan lugta aan ku hayo waxa la dhaha batuto kaas korona waxa la krakazo daram kaas batteriga loo yaqaan intaas waa noocood intaas oo qaybood uu kala baxaa baa gartay een waa tahay daawadeel wali barnaamijkeena fanka iyo suugaanta aynu ku guda jirnaa qaybihi hore ee barnaamijkan waynu ku guda jirnaa een markana waxaan ku yara nasanaynaa hees ay wada qaadaan een macan hilaac iyo munamiski oo batterigana u tumaayo een shool yare si een nasiina barnaamijkeena qaybaha hore aan uga dhigano ee shool ayaana batteriga garaacaya وأنا هيس هرو وذا قادم فنانين تاني هره إن أن كوير نصنا Thank you.
waatay daawadayaal halkaas aan kaga soo laabano xiriirka ka dhexeeya miraha iyo laxanka iyo sidoo kale muusigada maxay tahay aw waa xiriir aad u sarreeya si wanaagsan waxa horta la sheego ama waa heesaa dheh ama waa niikinaa dheh ama waa qaylinaa dhehe waxoo dhan ama muusiga ninka tuma xataa kulligood anaa xukumo aniga markaan ku leeyahay nin kasta oo batari tuma batarigaa xukumo waxaan raalligelin ka bixinayaa labamada macalin ee weli nool xafidahullah ooyaaye iyo xandal
وحد قذب يجو نول إن المانت عشر عني كبيعي أو أنت سالا كبيعي معلمين تشرفت له هيجر على هذا إنه ويا يحندل مركلة يا مركلة هذه أت معلمين سومالية دواي دل كاني ودشان دت كان دت أو وتم يجري واي شو اللي أنت أنا دلنا أو هيدش نلقوسن أي دت كاس معلمين هاي وكحما رال هذا رال قلنا كبيعنا وانا إلا وإنا كبي لا بيع هيد أوكي daraamka waxa heesaya iyo kan tumaaya iyo kan ciyaarayo waxa asal u ah ninka daraamka heesa la sameeynaa tiri hada laxna la sameeynaa waxa asal ah laxanka ninka sameeynaa inuu daraamka yaqaano tembiista ma yahay waxa la yiraahdaa wax xisaab ah jiro wax tembada waxa la yiraahdaa jiro 1 2 3 4 2 2 3 4 2 2 3 4 wax xisaab soconaysa marka xisaab ahaan loo tiri 8 nooc 8 xabay noqonay 1 2 3 4 5 6 7 8 xisaabtaas aduusan aqoonin waxba ma ku hayo meesha waxa laga rabaa xisaab muusig ama tun ama heesaa noqo ama laxmiisto noqo xisaabtaa u asal ah marka laxan raadinaysid hawada laxankaa haddaad hesho waa inaad teembada ku salaysaa haddana oo aad teembaysaa teembadaas muhiim waay taas abeen ahay waa tahay farqi noocyaha ayaa u dhexeeya heesaha ee lagu tumo qalab dhammaystiran iyo qalabka casriga xamdi waa mahadsantahay su'aal fiican waay midda aad ii leedahay ka waran fanka heesaha waxaan ku dhihi karaa mid gaaban anoon hadda waxba kaaga sheekeyn hees maxamed suleymaan raxmatullah ama xasan aadan ama cabdulqaadir jubba ama axmed cali cigaal ou qaaday hadda haddii la shido markaad dhegaysanaysid oo raadio muqdisho kaydkeeda ku jiro iyo heesaha hadda lasoo duubay may isu egyihiin ma isu dhowo kan kombuyuutar ay soo mariyaan waa la khafiifiyeysaa waa la macmacaanayey moo kan kaydka ku jiraa kasii macaan ujeedka daawadayaasha inay nala fahmaan arabnaa sax macnaha ujeedka waxaa kala jeedaa heesta kaydka radio muqdisho ku jirto oo lifeka loo tumay oo lifeka loo duubay waa qalab wada degan wada dhisan wada degan macnaha juhdiga iyo habka baseka way wada degan yihiin waa hab slow ah laakiin markii oo codkii waxaan kombuyuutar hadii la wada geliyay hal organ leena lagu tumay ogowyaa hal organ leena wax la wado oo basekan inta le laga sameeyey batariyadii intaa lagu abuuray organka inta le lagu sii abuuray waxa dhan abuur waay anaa bacrimin waay kulley ani si kale haddaan u dhigo bacrimin waay ma aha wax oo abuur sax e ma aha waa tahay ma jirtaa qayb fanka ka mid ah oo aada weli ka shaqeyn oo jeclaan lahayd inaad ka shaqeyso horta aniga dowladnima wax kusoo bartay waana jeclahay dowladnima inaan ku shaqeeyo waxaan hadda waxaan sameeyey wax badan oon soo maray waxa badan ciyaal xataa inaan tababarayaan soo maray wax badanaan soo maray wax badanaan soo wax ii dhiman maanta waxaan isleeyahay muusigan ama aaladan daraamka adiga aad ku shaqayso oo aad wax ku tunto inay dadka aad barto aa kuu dhiman niyow taasaan aad macnaa mar kasta aan uga fikiri hadda waxaan sameeyay inaan filimo ka duubay xataa oon youtubeka bar cashara camal anoo casharadaas bixinaay janal waan shooli youtube ladhahay aan janal gaar aan ku leeyahay youtube aan soo geliyaa si aan dad wax u baro sababtaasna waxaa igu qasabtay in macnaha waddankii dadka hadda waa anagayaaba waa yeeloobnaya ninka ugudhowaa ugu dambeeyaan ahay ani marka waxaan isleahay dad ha kaa barto dad kale reeb waa gartay mana helay jaais haddaan heli lahaa qofka life wax lagu baro qalabkiyaan haddana helayni waayo qalabka wuxuu ku qalab dowladda leedahay waayo oo koox leedahay hadda kan oo wasaaradda laga leeyahay tiyaatarku ku xaraysan yahay qof inaan soo wado tiyaatarka dadaan gelinaa lama dhihi karo waqtiga laysma aamini karo dad dhallinyarada ma aamini karo hadda inaan wado school bisi aan ka tirsanahay inaan geeyo muusigan ninkaan dadkaan aan baraa war sigsigsig taad u wadaa dadkaan 20 wiiloo dhallinyara mayme raallahaw naga celiya lay dhahaa marka waddankiyaa saas noqday meelaan wax ku barana ma haayo waa gartay isla jawaabtaa bixisa su'aal la midan ku weydiin rabaa ma jirtaa fursado oo kale oo laisdhihi karo waa looga faa'iideyn karaa iyadoo laga heli karo madaxda dowladda in looga soo dhameeyo fan furan tusaale ahaan
فنكي أو قفكي واجب لو قريجين قفكي ربا أو هوبي ساميلا دلحيسكو كله أما ميلا لسكوي ماذا إن قلب ده مسترهن لهلا قفكي لايف كهيس كرنا لوسو ده هرت قفكي لايف كهيس كره ديله ده وحن أوجه دلنيار بدن أو لايف هيس كره ما شاء الله ويلشان أنا وادو أنا وحن أدو أقانا جروب كان هيجن أو أنا كتر سنة هذا ويل كان قدر كيو لليه وهيسا كتر واي هذا إيدي هذا لكن إياك كاسو كالكو دي دايا دلنور شو ويل كالليه أساقنا واخطر وفنانين تيو آلا كلان تيو معنا وحان أقعنا وحاكي جلو دادك ألايف انتطو ماي موزيك بتري أنو تماي أو كتار حق للتاقيا حق بيس للتاقيا انتو أورغا للتاقيا ترمبوين إفياتل صوقاتل للتاقيا تماي dadka inta soo koray heesay waay waa waxa dadka aan aqaano waxnaa waxa ka hadla moqta dadka lama xaqiro cunugaan macnaa aniga ilmihayga waay kulligood ilmihayga waa dhali kara aabahooda midaan abi idheynina kuma jiro hebel shool mid idhi kara kuma jiro kulligood abi shool lahay ma fiican tahay abi ii waran abaan anna tahay iyagana abi ii dhahan waxaan ayde hadka noo dhaxeeya absaas ahdan ilmaha adiga barto wanaag waa lagu dhaha laakiin hadan wariyaha hadan dhaho isla wariyaha uu ilee ana baray markii qofka laakiin ilmahaas waxaan ku arkay fankan ka hadlaye waa heesayaan dad life heesi kar waa arkay waa gartay nur kalsoonia kabida awes lillahi waa heegan dadka aan ka hadlay abbas nin leeyra abbas ahmed aadan dal yar ras dun life u tumay dad dad wali gabadha ma jira marka fanaaniina hay safiya xasan cadaan gabar leeyra waa life waa heesay fartuun jamaica bulsho ila shaqay buliska gabadha qadays life u tumayna waa heesay waa gartay dadka oo samsam abdi talil waa dad dhalinyarada heegan loo qoray waay oo hadda ku jira life muusiga hadda dad idaado oo hal barnaamij oo hadda waa barobeynayna bo hal barnaamij lix wiil iyo lix gabdhood ama saddex wiil iyo saddex gabdhood oo life loo tumay ان شاء الله مربان خرش انت سمينا ان شاء الله وبلن قادينا اودياشنا ان شاء الله وبلن قادينا هدي مركا يا فنان نكون كرا قفك انو هبي او هاي انو هورتا وحا هو فنان نكون كرا قفك انو هورتا وحان همي اوليه وا غرتي قف لا قصبي لكن فنان ما نكون كرا وا غرتي قف كان مد كلي هدو همي ليه هينا قولك انت اللي جليو قبل قبل هدي لوو دوبو لا بري gobol gobol ka tkaanaysa adiga gobol heeska wada xifdisiyo ha wa wa ani in la baro waxa in lagu bilaabo qofka fanaanka baranay أنا بين مشي جاي فنكا ولي فنكا صومالي ده فنكا صومالي أنا وحير ولا جاراي ماركين واقرت لكن سوى مركا محادا لي الدوينة سودانا أقوله فنان ك أو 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 هيسا لقوله مركا لقوله فنان كان علينا نور كلسوني فنان هيسا حضو لكن سوى قال أفر سنة شن سنة وفنكا كجرا مركا لقوله وانين غريو يا بابور بابور كسعنا فنان كو سودان تان نوتلو جوجا فنان كو بابور كسعدا با هانتي ولي هي وا غناسي كلو كجرا فكر فراق فراق يسلو حساب تما ادي وا فنكو نك دليي وها سو هانتي وها كيناي فنكي قيمه لو يلي دولت نيمودي ايا فنكودي قيمه او يشي هيس كودا قف هيس كيسا او قاده qof kale inuu iska qaato iska dhageysto macluuma lacagu ku bixina waa gadan ma la gaari karaa marka heer fankii soomaaliyeed qiimo loo yeeyo ha ha goormay isri kartaa marka waa la gaari karaa ama goormay si ku haboon tahay in la gaaro waliba aniga waxaan aaminsanahay hadii dawladda hadda jirta ay sii adkaato dawladnimo leh haddana dawlad kale ama tan mid dheerata soo noqoto tan dawlad oo dawlad salli hadii la sii helo waxaan qori qori u dhiib waaye hadda waxaan aaminsanahay sidii hore lama aha dadkuna way ilbaxeen afar sano ka hor saahin manihin maanta waxaan dareemaa marka waqtiyada kale insha allah waxaa la gaari doonaa in qofka heeskiisa laga gato oo leeyahay intaasoo kun oo dollar qaado album noo duub album kaas anaga ka ganacsanayno qof kale lama isticmaali karo ogow intida ku bixiyay bas isticmaalay adduunka saas waay
أني هذا أديك كله شيء أدي تما هذا ترى أديك حمدية هذا ترى شو اللي هو حنكار وهاس هاس تاس صدم كنا دولار أنكو كعك قاتي بس أديك هاس كأن سمي قف كله بس ينكره أديك أنكو شيء وأنا مات تاسبين أديك واقع جناح سنة يعني دكان أديك أنا عجلوي نتك سمينه مر بقف كعك ذناء عجلة دي تمن دولار أنكو قدرتي واقدرتي واقدرتي وقولنا بقول كنا عجلة دولار كديك لا أكتي أدنى كاسيس أنت تكسب يعني لا بقولاب كده أديكنا فائدة كهلة فنان كنا قيمة كأقوياء شيء وح إيماني البحر ما هو إيماني ده كأن هذا يروي وبدين إن شاء الله وده كان ده كيس وصل لا بنا وحد أركى إذا وقت مستقبل كده إن شاء الله إنه فن كأن قيمة يشوف وإيماني سان إن شاء الله سيون أحسن تاسع بينهن إن أود سجني إحنا ده من موسيقى معها ما تعمد سح لو أديك سب والله هرتو ما أنت بدي سحلو استعمالها ودعكرتا أنا وحقيقة قرصون إلى وأق ما كان ودعكرتا قف أنت هاس أوليها أنت الله صوقاتي نين أنا سمين نين لوجو شعري سوى نكسن أود وحياة بها خلت كله استعمال ماشى سأقو بدل أديا وين نعذان نين شعر أوصل لحين شكتي شو اللي هاس أوصل أصلا سمينين إنه ميديا صوف دي راهس كاسب لا أنا سمي ودتك صومالي ذا وكذا لكن دتك هو روا كويرة ما تجرين هذا يقول مسكو ده إذا هي سميس ها ما قف يمسه هي سميس دور هس أنا سمي ما قرت محاكم ده وبدين كوجع إلى جرو كوعي جلين تعب هس فرحية اللي يرا أو ضيح دل نور شو قاضي ما ركت ها هس كاسو كله أنا سمي وأقرت أو فرحية قبل دي سحاس كا yes أو قاعدين yes قبل دي سحاس كيسة إيه ده لفتر كذا بكم سمي لب ضوضة بكم بلاهنا يجعل كا لب ضوضة بأني وأني وأكفر ليها سيون أكسن برامش أسلس سمينيني وايد السلام عبو لما أنتين هذا دي أركيسان لب ضوضة برامش كود بلاوجي سحاس كاس وكمد أها شيء كذا عبو هاي سحاس كاس عن ربع أصلا يو بلاه ماش أنت لف دي إلى سمينا مو مليني نسق حتى أديا هي أنا وابك هلي ببلا وض يقابك وحصل وضع إن يجور ويجور في عن إن إسلا جلال ما شاء الله هذا هو خلع صناعي ده كفر حسنان كجيري الحمد لله إلى إن وإوافجي سلان جعله ويو إل دلني روا هدي العكلا يقول لي حل هاين فلح ما يكون علاين ما هو أديا لكن هدي نعي في عناي يكون لي حدين ما ما شاء الله عنق الله هذا ولا شيء يار معلوه هلا علمه ها الحمد لله ما انت قولي نجي جوجان الى يدين بركه السلام عليكم ايغا واكو غدبي خيبا دخه وا واغشن كرنا هيس ها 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 وا تاي دا ودال هيس كس او كنو قينايو ان كلو قينايا نيراد ديح دل نورشه او اريد اسكلي هي شو يا لحن كبا يا لحن كدي غس وا تا موسيقى دي اوتوماتيك سي دي علويكي حسن معلمكي موسيقى اوتوماتيك ما شاء الله ان هيس كس ايان ان كغه دخ بخينا ديبي او سلاونين ابرامج دايما ايما موهدين لنا عاقا يلا قابو
جعل كان ديسي أنك دور سواي جعل كان ديسي أنك دور سواي أدنو أدب مسود دم مسود دم مسي دايما نايم مودي دنا علي لا فرحي يا ديران
waatahay daawadayaal halkaas aan kaga soo laabanay heeskaasi uu ku luuqeynayo dayaxda nuusha orayadii laxanka bashooli yariska leeyahay barnaamijkeenii qabihii ugu dambeeyay ayaanu isla soo gaarnay waqti dhexdaas waxaad ka mid ahayd macalin bara arday soomaaliyeed oo degmada xamarweyne hidihi dhaqanka ku bara halkay ku dambeeyeen ardaydaasi hidihi dhaqankii aad bartane halkee jaani iyo cirib la dhigeen waa mahadsan tahay xamdiyey su-aal fiicanna waad i weydiisay marka hore maamulka degmada xamarweyne ayaa sabab u ahaa si wanaagsan cumar shariif jeeg guddoomiyihii hore ee degmada xamarweyne ayaa sabab u ahaa oo meesha iiga yeeray ciyaalkan inaad wax ii barto sababihii aan ku tegayba sababtaasay ahayd meeshaasaan hawshii ka bilaabay ciyaalkaas ciyaaro keliya ma barine xataa heeso iyo laxan aan u sameeyey aan baray ayay qaadaayeen ciyaalkaas waxaa iiga horreeya ciyaalka degmada waa beri oo aan heeso iyo ciyaaro iyo wax kastaba aan bari jiray ciyaalkaas markii tartankii degmooyinka kaalinta koowaad waa ku dalacay ciyaalkaas taliya xaamud aaba xaamud waa meeshu igu dalacsiiyey waxaan ku qaatay darajada kaaba isbitore ciyaalkaas waan waxbaray oo uu taliya xaamud fiirsaday uu yidhi ciyaalkan yaa waxbaray shooliyaa waxbaray shooligeenaa mase shooli kalaa sheegaysiin askartaaduuba ka mid yahay waa kaas kaas maa sheegaysiin ha caawa waa dalacinaa uu haddowba asaga noqo guddoomiye degmadaa tiri anaa kuu xaqiijinaayo waad asaga waa ii yimid wiil oo sarkaal ah oo kabtan ahaa cabdifataax lilaahi uu iisoo diray uu yidhi ninkaas iisoo weydiiyey magaciisa iyo nambarkiisa iyo garaadihiisa anagoo batariga tumaayo ciyaalka u tumaayo mase kooxda u tumaayo ma aqaan habeenkaas meesha kulan guuduba ahay isdhexgalka bulshada iyo boliiska barnaamij la yihaha oon aniga sameeyaa laga dhigaayo meesha waa la ii yimid magacayga iyo nambarkayga iyo garaadahaygu i weydiiyey garaadihii iga soo qoray taliyuhu u noqday markaasaan dhahay maxaa haleeyey askarinimada waa khatar waana ka baqaa ani waa is ilaaliya waxaan ii war aniga taliyuhu waad iga qortay waana iga dhaqaaqday taliyaha iisoo qoray yari iga fadhiisa adig waa gartay markaan tegay alxamdulilah markii barnaamijka dhammaaday maxaa lagu dhihi doonaa anoo isleh magac iyo nambara lagaa qoray waa taliyihii markuu soo koray caawo askarigeyga oo intaas ciyaala waxbaray waan dalicsiiyey maxamed xasan xaamud taliye aad khatar u oo ahay ciidanka iyo dadka kale arkaayo oo kala yaqaan waa tahay aaba xamud waa ku salaamaya insha allah muuqaalkaas aan soo daawanna daawadayaal oo warbixin ani aa ka diyaariyay waqti hore balse muuqaalkan isla soo fiirsan bismillah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat waa mar kale iyo mar kale youtube-ka abwaan shooli haddaad nagu cusub tahay fadlan subscribe dhe like share commentigana waa noo muhiim saaxib waxaan rabnaa si aad casharada kale ee soo socda aad noola qaybsato maanta casharkii hore ayaan rabnaa haddana kuwo cusub inaan aan halkeeda kasii ambaqaadno waayahay hilmaam hadalkuma jiro hilmaan hadalkuma jiro waxaan iloobay markii hore laba nin oo saaxiibadeeya oo asxaabtayda ah dadkii hore aan soo tiriyey waxaan ka tegey xayle xayle weliba isagoo hargeysa jooga kooxdii jeneraal daa'uud daraamkan u tumaaya oo uga shaqeeya hargeysa daraamkan uga shaqeeya ayaan ugu tegay hargeysa anigoo ubaxa kacaanka ah ubaxa kacaanka anigoo ah marka xayle gruubkii waa beri loogu tegay haddana muqdisho u yimid iyagoo oo isagoo la socda jeneraal daa'uud marka xayle ha iga raalli ahaado hilmaam hadalkuma jiro waxaan kaloo raalligelin ka bixinayaa raggii hore aan soo tiriyey aanan ku jirin maxamed caadan jimcaale bitta alfa gama saaxiibkay isagana ha iga raalli ahaado waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale ku celinayaa macalin ooyaaye macalin xandal ha iga raalli ahaadaana mar kasta odayaashaas ha iga raalli ahaadaana iyagaa xaq u lahaa inay cashar ka bixiyaan bahalkan iyagaa xaq u lahaa in bahalkan lagu tilmaamo waayo maanta dadka nool iyagaa u aabba ah maanta dadka nool
oo yahay handal iyaga oo aabo ah macallimiinta raali gelinaan ka bixinaya inaan anigu aan soo boodadaan aniga aan ku soo booday waa layga lahaa saan hore u sheegay waxaa horeynay aan idinkugu sheegay inay soo booda ahayd maxamed cabdi raali gelinaan ka bixinaya maxamed cabdi maxamed cabdiraxmaan maxamed macaani maxamed aadan jimcaale maxamed cali baybi axmed xarbi cabdow xayle john biyamiin cabdirasaaq baadil intaas aan idiin sheegay hal ama laba kale inaan ilowsanahayna waa iska dhici kartaaye kolley sidoo qaada qaado waa iska taqaaniin idinka abuukar cadaawe raggaasoo dhan way iga leeyihiin xaqiiqada waxa waaye wax kasta anaa ah waa laga fiican yahay wax kasta anaa horeen ninka raggaa carabkiisa kuma fiicna waxaas anaa dadka ka khatarsan waxaas wax jara maaha waa ceeb raggaasoo dhan way iga leeyihiin waxaa kaloo nool weli mahad abaabakar cabdow bukur nin la yidhaah bukur weli waa nool yahay waaga waa ku jiriyaa tiradan dadkan aan tixaayo ku jiriyaa waa dadka iga leh bahashaan markay timaado waxaan si gaara u salaamayaa marka macalinkayga aniga ii gaarka ah ee ii bilaabay daraamkan batariga waa sidii cali wiinkay adagoo organaad ku aragteen aan u malaynaa ama isagoo heesaaya adagu waa xataa wuu jilaa adaga hadduu rabo si gaara isaga uu xariif u yahay fanka noocyo badanuu ka yaqaanaa odaga marba meelu ka soo geliyaa odaga geedkaagna waa ku xariif marka macalimiintaydoo dhan waa raalli garaynayaa odayaashii geedkan iigaga horreeyo waa raalli garaynayaa soomaaliyo dhan baalkan dadkii oo iigaaga horreeyey waan ku tixgelinayaa halayga raalli aad waa soo booday igu ahayd intaas markaa raalligelin ka soo gudbo casharkii hore dadkii qaatayow maanta waxaan rabnaa in mid cusub aan haddana halkii ka bilowno youtube-ka abwaanshooli mar kalean kuugu celinayaa haddaad nagu cusub tahay saaxib subscribe nagu caawi like dheh sheer dheh commentiga waa noo muhiim inaad commenti ka soo bixiso oo tiraa macalin casharada sidaas ama naga yaree waa nagu badisaye waxaan tiraday ka bateen ama noo soo kordhiba waa nagu yar yihiin sida dadka qaar ay qabaan commentiga aan akhriyey waxaa ku jirin dad codsanaya in la soo kordhiyo insha allahu jaaniskay ku xiran tahay haddii jaanis fiican la helo waan soo kordhinaynaa okay maalin dhoweed waxay ahaa uu noo maraya casharka ridimka la yidhaha karaatriistaha oo sidaa u soconaya waka karaatriistihii daraad waad qaadateen teelteel weye taasi waa ka gudubni casharkii horeu ahaa maanta waxaan qaadanaynaa cashar la yidhaaha zambo ridimka loo yaqaan zambada muxuu ka kooban yahay war hoos shaqaa ka socoto kor adigu ha iska fiirinin oo keliya hoos batuuta la yidhaha bahalkaas iska daba dhacaya batuuta la yidhaaha shaqo gaarahu wadaa batuutahaas wuxuu meesha uu ku dhacaya maxaa la yidhaha marka waa labo kan batuutaha waa kan keligiisaa la yidhaha batuutaha meesha uu ku dhacaya laakiin waxaa la yidhaha karakaas karakaasaa la yidhaha maanta zambaan bilaabaynaa kow labo saddex afar shan lix toddoba sideed kow labo saddex afar shan lix toddoba sideed kow labo saddex afar shan lix toddoba sideed waa teembadii saasaad ku soconaysaa saasaa loo qabsanaa labada ulood maa u jeeddaa sidaan u hayo saasaad u haysanaysaa hoos iyo korna la soco kor keliya ha iska fiirinin hoosna shaqo kalaa ka socoto mar uu leeyahay mar intaa shaqo kale ka imaanaysaa ma ujeeddaa waxaa la rabaa lugtaan markaa usha ku dhufatid waa ka qaaday ma ujeeddaa saan isula keenahay u fiirso marka kow labo saddex waa kaa ridimka zambaha loo yaqaan waa kaa ma ujeeddaa hoosna walaxan ka wadaa hoosna walaxan ka wadaa maxaa la dhahaa batuutaha la dhahaa hoos labada ulood saasaa loo haysanaa ma ujeeddaa saa u kala dhigdhigaay waa kaa ma ujeeddaa waa ridimkii
marka zambiya noo socdo weli marka aad rabto inaad muusigii kale aad u baaqdo ruulada la rabaa inaad la soo gasho ruulo waxa la yiraa ruulada maxaa la daran dan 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 muusigii kale soo galay daraamkan markasta wuxuu hooyo u yahay muusiga oo dhan iyo ninka heesaya ama ciyaaraya waxaasoo dhan waxaa xukuma daraamkan waxa la leeyahay daraamkan ayaa kulligiis xukuma ama hees sheeg ama ciyaar sheeg ama wax kale sheeg waa kaa ma ujeeda kow labo ma ujeeda muusigaa bilaabanaya markii lagu dhaho haye aaleda muusigiidii kalaa soo gashay muusigada markuu dhammaadka gaaro heeskii haddana soo galay waxaan rabaa inuu heeskii soo galayna waa xisaab waayo waxaan ma heeska markuu soo geli rabo waa u baaqaysaa ala waxaanahay dadkii waaboole meeshaa laga soo galaa isagiina waa isla adaa lagaa rabaa baaqaas ninka daraamka wadaa laga rabaa sideena bannaanbo ma ujeeda aw daraamow howlihiisu waa iska siyaado afarta xubnoodaa la rabaa inaad ka shaqayso labada lugood iyo labada gacnood adaa lagaa rabaa saad ku wadi lahayd mar kasta oo labadaa lugood hoosna shaqadaasaad ka wadi labada gacnoodna shaqo kalaad ka wataa mar kasta aday kuu taallaa marka haddaad oo aad fahamto labada lugood waxay shaqo gooniyay wadaan ma ujeeddaa iyadoo saas tahayan bedelaa lugtii keligeedaan bedelaa fiiri ma ujeeddaa marka rulo aa lagu yiri marka adaa lagaa rabaa inaa bilaawdo markaad ruulada samaynayso waxaa dhan inaa wada taabataa laga rabaa ma ujeeddaa si fudud waa ruuladii marka aad muusigii soo wada gelinayso ama aad dadkii rabto inaad u baaqdo heeska beydkiisa labaad markii muusigi la rabo in laga bilaabo haye waa kaa iyadana ma ujeeddaa xisaabteeda maxay noqonaya marka kow labo saddex afar shan lix toddoba sideed kow labo saddex afar shan lix toddoba sideed kow labo saddex afar shan lix toddoba sideed waa isku wadaysaa xisaabtaas ma kala joojinaysa haya daraamkii marka maxaa soo baxay qaabkii ay isu raaci lahayd kan inaa iswada raacsiiso adaa lagaa rabaa ma ujeeddaa waxaa la yidhaa inuu inkastoo qaybo badan leeyahay isaga qaybaha kalena waa u gudbi doonaa laakiin maanta saab baan kuu bilaabay ma ujeeddaa waa kaas saasoo isu dhaadhaafaa kulligiis ma kala warwareegaysa bateriga waxauna muhiim u yahay kan cayaaraaya kan heesaaya kan tumaaya kulligood baterina haddaad ila fahmi weysaa wareer ah ha isku daalin waxaa la rabaa si miyir ah inaad iila socoto ma ujeeddaa waa isla ruuladii leh noocyadeeda kala duwan maxaan dhahay haddana
waxaan ka bilaabay arag waa isla ruuladii leh wax dheeraada ma leh haddii kale مرتدان هرنا كلهو